maxkamadda sare ee somaliland ayaa soo saartay go'aanka ku aadan natiijada hordhaca ahayd ee komishinka doorashooyinka ay soo saareen doorashooyinka golaha wakiilada. Fadhiga maxkamadda oo ka dhacay magaalada hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad uxud iyo wadani, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka, gudoomiyaha golaha guurtida somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland, ayaa ku dhawaaqay go'aan ay maxkamadda soo saartay. Waxa uuna tilmaamay in maxkamaddu ay ansixisay natiijada hordhaca ahayd ay soo saareen guddiga doorashooyinka somaliland. Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee jumhuuriyadda somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada jumhuuriyadda somaliland ee 2022-ka ee komishinka doorashooyinka qaranku uu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee jumhuuriyadda somaliland. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 6-aad 2022-ka. Hadhow say usoo kala garayaan ogihiin wuxuu ku qoran yahay go'aanka maxkamadda sare ay saxeexday, hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Marka liiskii mudanayaasha guuleystay doorashada waa kuwa qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha 7-aad 2022-ka. garsoorayaasha maxkamadda sare ee dastuuriga ee halkan fadhiya saaxay waxay kala yihiin 1 Aadam Xaaji Cali Axmed gudoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaama Xayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday. Natiijadiina waa rasmi, maanta laga bilaabo fadhigii maxkamadduna uu inoo xidhan yahay. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.